السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والسلام يا مركوره تمان أصحابته وعليا يا هل كان يدعون يا ميل والبو أجوتان يسوع البديم على سامبا ويسوع سلام يا حنا بينا كهذا ما أنت أم فرانقيو ورشها الصب يا مدبينا يقول قال الله قول السيو لعوني هلا سماليا يقول قال الله السيو بدر محمد عبد الله فرماشو وأنا قضيهم تي مشروع مركوره أنا سامين وين يا شيء isla markaasna la isku dayayo in lagu furo tashuush siyaasi ah oo la doonayo in umada laga hor keeno balse ay muuqato in uu gudaxaysanayo meela badan baan ka taaban doonaa arintani waxaan ku bilaabi doonaa sida qorshahan uu ku yimaaday muhiimadda qorshahan uu leeyahay xiyaalaha kale ee mustaqbalka dawladda filayo inay jabaahirtu sameeyso cidda isku dayaysa inay qorshahan isbaareysato waxaa la doonayo in loo diibo barbagaanada qorshahan lagu istaajinayo maxaa ka jira in markiiba million iyo $200,000 account ku dhacday waxaayo dhan baan dul istaagi doonaa soo dhawaada meel go joogtaan waxaan rabaa muuqaalkan in la share gareeyo inta badan oo share gareeya gaarsiiyo waxa ma dhaw waxaan rabaa inta aan si fiican u gudagelin in meel walba la gaarsiiyo oo asxaabta iyo jamaahiirta si weyn loo gaarsiiyo waayo waa barnaamij aan mar walba u kambeyn garaynayno in gurigaasi madaxweynaha loo dhiso in guri fiican la dhiso in midnimada ummadda laga shaqeeyo iyo arrimahaasaan barnaamijyan uga hadlaynaa inta arrinta guriga ay ka socoto oo bisha ah marka ma rabo inaan marka sheergareeya aidinba shaqaasi qabsada jamaahiirta arrintaa u dhacaya ciddii kaloon jamaahiirta ahayn invited ma aha inay muuqaalka daawadaanna muhiim ma aha qolada aan barnaamijka ku soconin waxaan ka hadlayna diidan waxyaalaha kale u gurbaantumaya qabiilaysan siyaasadaysan barnaamijkan barnaamijkii ma bejkan bejkii ma meelaha kale aada fadlan taa waa halkaas ma rabo inaan marba wiil iyo gabar yar aan baloogo oo aan farta ku qofto waqti koon bixinayo waxa ay ku caytamay midda inta haddaan ka baxo ama uga baxo qorshaha horta madaxweynaha guriga loogu dhisayo oo shalayto uu daah furay adeer shacab bixisi waa qorshe runtii hoos ka soo bilowmay waa qorshe shacabka gudihiisa ka bilowday oo aan siyaasi ahayn maxaan ahaa qofka ugu horreeyey oo qorshaha ka dhawaajiya facebook inta soo fadhiista dhaha madaxweynihii wuu ogolaaday inaan guri urdhisno dhowaan baan furaynaa ciwaanadii iyo akoonadii baa lagu maqan yahay qofka ugu horreeyo arrintaasi ummadda u sheegana maalmo kabacdi buu adeer shaqo cabdi ka bixiyey waxa loo yaqaano tafaasiil dheeraad ah maadaama uu asagu ahaa qofkii loo xisaaray inooga farbuqnaa arrintaani ka shaqeeyey madaxweynaha ka dhanacsiyey isla markaasna uu yahayba madaxa jamaahiirta qaybo ka mid u yahay asaga hawshaasi runtii inooga farbuqnaa uu nuqubatay laakiin waxaan ahaa dadka ugu horreeya arrintaa idiin sheegay waxaan ka wadaa marka inaad eejiso halka qorshahan uu ka soo bilowday uusan qorsho siyaasi ahayn dad dhalinyaro ah ayaa isku soo qoray oo facebook-ga keenay aydiyadii baan laga helay waan falaaqaynay annagoo badan sida qorshahan loo samayn karo sida uu u socon karo ilaa iyo markii dambe aan gaarsiinay in madaxweynaha loo diro dad markaa ku qanciya oo markaa sidaa loo sameeyo waxaan ka wadaa marka mar walbaba waa qorsho shacabka gudihiisa ka bilowday siyaasad ahayn qabiil ahayn aan kan ahayn markii kasii horreysana waxaa jiray qorshayaal kale anugu aan uliyey oo ahaa in dhalinyarada la mideeyo inaynu contribution sameyno dhalinyarada midayno isla markaasna aynu isku dayno inaynu dalkeena ka difaacno cid walba oo fargelinta ku haysa qorshahan kale oo soo baxay ayaa nagala wanaagsanaaday maadaama madaxweyneheenni qaranka uu jeclayn la yidhi maantaeto guri ma haysto guri renti abuku ayuu degan yahay markii aynu fiirinay meelo badan ka fiirinay asxaabtana aan ku fikir celiyey waxaynu ogaanay in qorshaha kale uu ka muhiimsay horta madaxweynaha aynu meel ku tiirino aynu guri u dhisno arrinta aynu ku istaagno aynu fiirinno ka jamaahiir ahaan dadkeena isku fakirka ee soomaaliyeed meel walba jooga waxaynu samayn karnaa markaasaynu marka u gudbi karnaa inaynu qorshayaal kala samayno markaynu qorshahan samayno taa marka waa sida qorshahan uu ku soo bilowday waana qorshe runtii aan arkayo inuu saameyn weyn yeeshay isla markaasna uu yeelan doono waxaan aaminsanahay in haddii qorshaha guriga uu sidaan saameyn u yeeshay qorshayaasha kale ee ka dambeeya ee olredi la sheegay ah waxyaalaha aynu samayn doono mustaqbalka dhow maxay noqon doonaa waa su-aasha meesha imaanaysa markaysa waxaa mar dhow runtii la samayn doonaa in madaxweynaha tour la geeyo ama la wareejiyo oo la geeyo magaalooyinka waaweyn oo ay soomaalidu degan tahay isla markaasna madaxweynaha shacabki taageersanaa ee soomaaliyeedda horgeeyo su-aala la weydiiyo waxa loo yaqaano madaxweynaha loo sameeyo iyo xisbiga nabadii noolba contributiono iyo dhaqaalo weyn loo aruuriyo si aynu doorashooyinka dambe iyo dalka
سيدان أوسو الله الله يعني سكوت يا رب ما قالوا يمكن لقينا يو ومدحونا وتبي دونه أنت حد عن كورة طبعا حكم ده من يابوليس وحكم ده حكم ده كولومبوس أوهايو حكم ده سيارل واشنطن حكم ده لندن حكم ده تورنتو حكم ده إسطنبول هي ما قالوا يمكن لو فرق بدل بعد حينا وتبي دونه مركز إسا وحين السجى إيمان دونا الجماهير تا ميل والباء وعالم شو كان أبغى السجى إيمان دونا وقت يبغى السين دونا مرة والباء لكن ميل التري يعني كم سوق هذا في إسطنبول التري بل أما بل يبقى كهرباء السين شيء دونا هل كاسي نسوي تري دونا هل كاسي نقول ورقة هذا هنا الجماهير تو والدولة عند عمو مركز إسا وانا حزب يعني أورام كريو ونقول دونا الدولة عند عنا بنقول دونا ميل والباء وعين التقنلا وحين نسوي تجينا ملايين قف الصومالية وعين المبادئ نقسم لنا عين تقابل السكان تامركا ومستقبل كده يروح إيمان دونه. مهي ما دروا قرشة عن جوري قولي لي هاي حكم ده. نمبر ون هرتوا تجابوا شعبنا إسمعنا يان ولا تجابين يو أود دي نحن إسمعين كنا. نمبر تو وحين نقول دون تا وحيالو أي نقطة ينو أو هدين دون إن إنه قرشة كلا سمعنا أو أي نسوت عنه بس كنا يلا سومالي شوف فكر كام إنه قرشة يال كلا سمعنا. أما دتك باهن قلتي يكو أبارو إسمعين أنا قالوا أروينه aadaar iskuula dhisno hadaan rabno aan xisbiga taageerno laakiin project walba oo dambe ay u sameeyno ability been u yeelnayna maadaama kan hore aad tasuuqta markaysan muhiimadda kale u leeyahay waxay tahay in dadku ay ogaadaan inta isku mabda ah ee dadka madiida ay ka dhaxayso inay wax qaban karaan in qabiilku uu waxba ahayn ee mabaadiidu ay wax tahay hadaqaalaha bixinaya wiilal iyo gabdho laga yaabay inay joogan xal ilaada NFD علي يا بعدين العتر حكب حين يان ويلي اللي كبرت شو الجبوت حال حكب حين يا غصبة مو قربها شو مال والبا قدرت تسمع على الجيهين وانا وشيء اللي انت داور إسا ما أها أعرف كوبان قدرت تسمع على الجبوت ده الجبوت ده كده مش حكى قيد عضو حدات كم بتحي سمع على ده حال إذا ده ده تربية كقيد قاطع نقدر بقى كتير الجماهير تكمل ده حدات كين شو تاكل قيد قاطع حدات قربها شو تاكل قيد قاطع حدات ضلك شو تان وان دال رهدت بحسان سورته ما مهم بول ما هي لما كون هايستو ما هي نتشب كلية هايستو ما هي نت لما بقول دولار حال دولار هادات كوب حيسو أو مش نبتة مرسيسو هم يقوم قرطة عاد كم بتهاي مش العق وما تختبري عندي بتوقع أن وحد في عنا ودنا يكون بحس شرف بينات هاي وأنا لغة ما تعلي يعني عندي دولار كوب حيسو أو ما حسنا خوف كستوا أودي سوت لابصر يعني شن دولار لما دولار all dollar waxaad markaysa soo barka waahir marka ummada encourage garanaysa waxay kala encourage u tahay in madaxweynihii ino shaqeeyay shaqo isay ee soo dhaafay xoolaha nibad baadiyay sharafteena cildiga nibad baadiyay ee dalka uga dagay si sharaf ah soo dagaalamin asagoo buuqinin ku wareejiyay madaxweynihii la doortay ee xilka inaynu abaal qofkii hadda ka dambeeyay asaga yimaada oo sharaf inaga mutaysta aan madaxweynaha ahaado أما وزير هذا، أما حليبان هذا، وروح هيستاد شانس في عنقه إلى أمد وتوستاتو هيدا قالوا كل بحبته، وايد هاي يعني، مركزة شرفنا الله هاي أي مجلس، وهاي سياسة دو هاي، أما السياسيين تسمعني لأنه يقول قاعد مركز حلك كده جان، إيه بضرك بعان، إيه فرح مع ذا، إن الحباره ما دام يحارب أمد الله ده يحمر يا، مركزة، لكن هذي الأركو يوقف كده إسكال عليه وحلا سيرة يوقف كده شعب فخلينا يا. أروه بري شعب كان اسمه علينا يا شعب كان وقت ما قفل لي لأنه قال سامر كان مال ده كان أنا جاردا وطبعا ماري كان مال بس مركا مهما ده سو لي هاي مهما ده كان لي هاي بعد شرة أهرمه مربع عن دقة ومشروع عن لوفري وعن أركي ساعة دي اللي صورنا في وحال سكوت حقل ديا وحال عن شق سكوت هاي ندونا جينا قبل كرسا سام ده كان قفل تيجي دجن مقالون كصومالي ده صوماليا عم تشهد دكنادان عم بينما حد دكنادان أما برو حد كنادان أما الضالة وحد كنادان سوماليا ميل والبا انت قد مدالوين كن حد كن داد قحيو تيئة وطنية حد كن داد كاسي دروف طولو كمحيرنا عبارتو كمحيرنا ما هم بركي عبارتو عيد عضو إني حول وايان داد كاسي مركو ديو هرم داد قحيو تيئة وقلع عشد عند كن بيها حايا ميلها أغوب بضن واي بقل يينا مغوشا نمروقع وحان أركي مرن حبابين وسميي نكي لو يري إرقي يا عبارها يعني احنا عد شكور aya soo bandhigay sawir laga soo qaaday dad qaxooti ah oo doolo dagan markaysa dadka qaxootiga ah mar walba way durufaysan yihiin ama roob ha ahaato ama abaar ha jirto ama aaran ha jirto waa dad Soomaaliyeed in waxba haysan una baahan mar walba in la caawiyo
meelaha ugu badan ay joogaan gudaha ka mid ah waxaan garan waayay marka mar habaabinta inta la eeg ee doolow sawir looga soo qaadayo qabiiltii uu joogaa ee looga booday ku xabar joogaa sawirka cadaxmaan bixinayo waa afkeena waa fahmay waa sawir qabiili ah waana sawir la doonayo in lagu foofmeeyo madaxweynaha iyo dadkiisa iyo deegaankiisa arkaysa markii aad tagto meel uba tag boosaaso tag garowba tag baydhabo tag xamar tag balxaawo tag meel walba dadka qaboojiya oo soomaali ah waa waxba haysan ayaa guryo cooshada aad degan markii dowladdu ay bixinayso waxyaalaha gargaarkaana wixii laa gaarsiinta laa gaarsiin dadkaasi way ka duwan yihiin marxaadoodu dadka abaaruhu ay saameeyeen oo xooluhu ay ka dhinteen oo biyo la-aanta hayso ee baadiyaha jooga way ka duwan yihiin laakiin dadka loo sheegay arrin kuma jiro laakiin ummaddaa la marin habaabinaya waan arkaya hooyo dhibban ee la marin habaabinayo ee magaceeda dad ugu soo qoro leeyahay abaar baa saamaysay abaar dalka dhan bay ka jirtaa laakiin waa hooyo barakacad ah oo soo barakacday oo qaxooti ah haddaad sawirayso midda xamar iyo meesha adugu aad degantaha hotel jazeer gadaasheeda midda fadhiga middaa soo saray taasaa xaq kuu lahaydaa kugu xusay taa intaasaan oga baxayaa dadka soomaaliyeedna ee abaaraysan in wax loo aruuriyo waa muhiim laakiin waxaa su-aal ah cidda wax loogu dhiibayo oo maanta kalsoonidaasi lagu qabo oo aynu dhaqaalaha ku aamini karno dowladdu ha keento kulli cabdiramaan suban ugu lacagaan lahay uma dhiibayo kumana aaminayo waxaa la keenaa markii aynu maalmihii hore ku haynay dowladdu ha keento dad lagu kalsoonaan karo dad aan ku suntanayn qabiil dad aan ku suntanayn musuqmaasuq dad aan ku suntanayn hanti ummadad ee la boobay xilalka ha loo dhiibo wixii laga qaynayo ee cabdishukuur markii loo dhiibaa laga qaynayo mahad salaad baa laga qaynayaa xasan sheekh dadku isku xeeray oo dhan waa dad aynu wada garanayno yaa loo dhiibaa su-aasha ah waa bixinayaaye ana dhaqaalaha aruurinaye cidda loo dhiibo oo kalsoonidaasi maanta inaga mudan oo aynu xoolaha u dhiibi karno ha la keeno intaasay ku xirantay waa la aruurinayaa dhaqaalaha abaarte ciddii loo dhiibi lahaa keena intaasaan oga baxaya kuma dheeraanayo qorshahan buuqa ah lagu caraqabadaynayo qorshaha aynu wadno ee ah in madaxweynaha guriga loo dhiso laba qaybood wey ama meesha uu ka soo burqanayo cidda abaarta mar walbaba ku taakaynaysa qorshahan hadda ka horba waxaa maqli jira sheeko ah nin baa hadda ka hor waxaa la yidhi markuu hadlaba qolo kaloo asxaab la ahayd baa markuu hadlaba nabigaa ku salin bay leeyihin markuu hadlaba war nabigaa ku salin bay leeyihin marka dambe aryaha nabi ay ugu taakaynina aan hadla iikaadiya laga sheegay waxaan ka wadnaa marka abaartaha nagu taakaynine inoo keena cidaynu horta waxu dhiibno oo lagu kalsoon yahay miiska soo saara markaasaa waxu dhiibaynaaye kulli cabdirimaan waxba u dhiiban mayno marka cidda marka arrintaani ay ka soo burqanayso waa tiim xasan sheekh maxamuud waxaynu arkaynaa niman siyaasiyiina oo asaga ku garab ah oo xildhibaano ah oo la garanayo inay u p d ka tirsan yihiin oo arrintaani si weyn markaasi u boonboolinaya oo ka shaqaynaya in siyaasad lagu furo guriga madaxweynaha loo dhisay arrintan abaartu ee anta dambe way jirtay dalka oo dhan abaar baa ka jirtay xilligan hadda aynu ku jirno ma aha xilliga ku darnaa meelo badan baa hadda ruurka ka da-day oo roob ka da-een oo dadku waxun biyaa ay ka helen mise weli ay diifti jirto arkaysa ayadoo waxba jirinin idoon haadu hadda ay jirta ay ka daran tahay ayuu madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo nimanka hadda qaylinaya siyaasiyiinta ah ay xildhibaan walba konton kun oo doolar ugu bixinayeen inay mataqaanaa ay doorasho helaan iyo inay musuqmaasuq ku bixiyaan waxaan arkayay kuwo afartan kun oo doolar ku bixiyey inay madaxweyne isku sharaxaan oon hal codna helinin garoonkiina ka baxay oo saa kale gurigayaan la dhisin abaartaa lagu bixiyo hal cod maadan helinin hal abaarta ugu bixin mayso markaysa xasan halkii habeen la doortay habeenka doorashada ka horreysay ugu yaraan 8-9 million oo doolar buu musuqmaasuq ku bixiyey cabdiraxmaan cabdishakuur waa ninkii lahaa waxaan daba cayrsanayaa oon ku daba jiraa nimankii lacagta iga cunay ee maxaa la yidhaahdaa aan ii coday nin baan cayrsanayaa maxaad abaartu ugu bixin maysa micnii abaartu ma aha markii la yidhahda farmaaja lacag loo aruniyo in abaart dadka lagu qataana maaha dad wax garanayo badan baa idin jira xaaladdana waa la socotaa marka waxaa ummaddayaan lagu bahalkeenin waxaa kale oo jirta oo ayadana muhiim ah inaynu faano u baahannahay arrinta gargaarka bini aadamnimada iyo musiibooyinka dalka ka dhacay sida abaaraaya arrimahaasi waa wasaarad madax bannaan oo dowli ah oo dalka shaqaysa wasiir bay leedahay bajet bay leedahay aw wasiirkii ay lahayd aw waxaan arkayay khadiijo maxamed diiliye oo ahaa wasiirkii hay-addaasi oo baydhabo marba xasan shaqata kasii hormartaa halkaa ka buraanburaysan arkay aw shaqadeed saatana saakitana waxay taagnayd meesha loo yaqaano galmudug bay taagnayd halkaasay ka buraanburaysa aw shaqadeed abaartan hadda laga sharqaminayo dad bay shaqadoodii tahay oo wasaarad ahaayoo mushaar ku qaata
oo dawladdu u xil saartay caawa dadkii shaqada asalka cid weydiinaysa ma jirto caawa madaxweynihii la doortay ee xilki ugu horeeyay u magacaabay ergay abaareed magacaabay caawa madaxweynihii shaqadiisa caawa asaga meelaha wareegayay caawa shaqadiisa caawa ra'iisul wasaarihii dalka ee aad moodi loo sameeyey extension muddo kordhin baa loogu dhuftaa waa arrinta boob baa la yidhi waa freedom baa la yidhi caawa ra'iisul wasaarihii dalka arrinkaas saakayt isagoo liida ku dabaalaysta caruurtii mar liibahay marka soo baxay aw abaarta abaarta farmaajo dusha laga saaray ee asaga mas-uuliyadda farmaajo waa muwaadin xilmahay aanu ila mid markaysaa aniga iyo farmaajo caawa isku mid baanahay waa muwaadin dalka mid dhex ka degan wey maxaa isaga dusha ka saaray wixii loo qabanayo ninkii guri dhisanaya xamar ka dhisanaya oo shacaba waxaa leeyahay ee abaar baa jirta guriha dhisan baa leeyahay waan caqli aan runtii aan shaqaynaynin waxaa kale oo jira sagaal milyan oo dalkaani hore usoo gashay sagaal milyan lix boqol oo dalkaani hore usoo gashay oo ku timaaday qaab sharci darraada jirta markii dambeytana ay imaaraadku isku dayeen inay xaalayaan oo yidhaahdeen dadka soomaaliyeed baan ugu deeqnay in abaaraha lagu bixiyo magacaasaa lagu dulqa abaaraha lagu dulqa aawa lacagta abaaraha lagu bixino hagee jirtaa cid garanaysa ilaa hadda ma jirta waxaa kale oo jirta qasnada dowladda waxaa jirta lacagga budget ah oo ku jirta oo looga tegay baa jirta xasshaqulud oo abaaraha iyo gargaarkii arrimahaasi lagu maarayn jiray baa jirta sanad walba shanta sano oo lasoo dhaafay ee madaxweyne farmaajo uu joogay dalka sanad aan dhaqaal lagu bixinin oo budget lagu bixinin oo aan biyo la dhaaminin oo aan lacag lagu bixin ma jirta aawa lacagtii bashadkeeda loogu talagalay dalka oo hay-adaha caalamiga ay keeneen iyo alaabtii ay keentay oo dalka taallay hagee jirtaa abaarta baa lasoo qoraya marka arkaysaa waxaan idiin sheegayaa qorshahani wuu soconayaa abaartana dadka allaha ka bixiyo laakiin ayagaa laga doonayaa inay horta marka hore la xisaabta lagu sameeyo lacagtii loogu talagalay bajetkii dowladda sagaalkii milyan dadkii loo xilsaaray su-aalaha marka hore ha ka soo jawaabaan haddii loo baahdo in lacag la aruuryana anigu kowbaan qaybta kale la caawiyo kuwa abaaraysan kuwa dhibaataysan laakiin waxay ku xiran tahay shuruud ah in la keeno qof lacagtaa lagu aamini karo simple intaasaan kusoo koobayaa shaqadu way socotaa waxaa jira arrin saacadii lasoo dhaafay aada loo soo qorqoray oo la xiriirta hal milyan iyo laba boqol oo kun oo dollar baa la aruuriyey oo bajetkii afartankii saaca lasoo dhaafay la aruuriyey anigu xogtaa ma hayo arkaysaa ma sheego waxaanan haynin ma sheego waxa macnaha ii samayn mayso anigu xogtaasi ma hayo mana beeninayo i try inaan raadiyo xogtaa may helinin wuxuu qorshuhu marka hore ahaa in afartii beriba mar ama shantii beriba mar in lasoo britigareeyo xogtaasi la isku dardaro akoomadu waa kala duwan yihiin lacagahaasi la qiyaaso intay yihiin kabacdina shacabka loo sheego si loo encourage gareeyo isla markaasna qorshuhu u noqdo qorsho daah furan yaan ahayn meel lacag isaga rdeygeliyaysan ahayn in ummadda loo sheego sida lacagtii u socoto iyo performanceiga jira hadday si fiican u socoto la yidhahdo saas ku wada hadday hooseysa la yidhahdo kor u kaca hadday si fiican u socoto qorshuhu sidaa buu ahaa weli informationkaas ima soo gaarinin dadka aan ogahay ee ka aad dhow arrimaha gacanta ku hayana xogtaa weli ma hayaan waa laga yaabaa inay dhab tahay dad kaloo khaasa oo iyaguna xog kalaan ahayn hayo waa suurtagal laakiin xogtaa ma hayo haddaan ahayo dib baan kasoo sheegi doonaa intaasaan kusoo koobayaa intaan dib isaga soo laabanayno aan ikatasa nabadino assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu